waxay faahfaahin ka soo bixisaa qarax xoogan oo fiidnimadii caawa ka dhacay aafafka hore ee degada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ee meelaha faafogan laga hago ayaa lagu qariyay kontarool amniga lagu hubiyo oo ay leeyihiin ciidanka ilaalada ee degada magaalada Boosaaso. Qaraxa kadib, ciidanka ilaalada degada ayaa la sheegay in ay rasaas xoogan dhowr jeho u fureen, inkastoo aan la soo warin cid ay waxyeelo kasoo gaartay rasaastaasi. Wararka ayaa sheegay in hal qof oo rayid ah uu ku dhintay qaraxaasi, halka mid kale oo askari ahna uu dhaawac culus kasoo gaaray, iyadoona askarigaasi lagula cararay goobaha caafimaadka ee magaalada ku yaala. Warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan in qofka qaraxa ku dhintay uu yahay muwaadin u dhashay dalka Ethiopia. Wariyaasha ayaa soo sheegay qaraxa oo ahaa mid xoogan in uu burbur u geystay gawaari iyo dhismooyin kale oo goobtaasi ku yaala. Ciidamada booliska Boosaaso oo buuxiyo goobta qaraxu ka dhacay ayaa xiray wadooyinka hormara, iyagoona ka sameeyay baaritaano qaraxaasi ku aadan. Shabaab iyo Daacish oo ku kala sugan labada daraf ee magaalada Boosaaso ayaa xiriirada qaarkood magaaladaasi ka geysta falal liita ku ah amniga.